halkana dhaawacoodii aanu ku dabiibaynaa oo aanu ku haynaa iyo meydkoodiiba waxaan leenahay allihiin hadduu allaya dhiiggiina ma rabna naga taga intiina baaqiqahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halka ka sheegaynaa annagu waa ciidamada jamaahiirta ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, muddo 12 cisho ah oo aanu ku jiray jihaad, dhaawacyo badan naga soo gaadheen, dhibasho naga soo gaadhay. Saaka waxaanu taagannahay guul iyo gobonimo insha allah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka laga soo ururinayo Caynaba, Oog, Ceeldhaab, Wadaamagow, Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inamadii laga soo ururiyay halkaa Marya Calasta ahaa, maydkoodii halkana Muuse kaga cararay, wixii Sacad Muusaana wuu qaata, wuxuu la aaday dhulkiisii buu la aaday, wixii deegaankiisa aan ahayn halkana dhaawacoodii aanu ku dabiibaynaa oo aanu ku haynaa iyo maydkoodiiba waxaan leenahay allihiin hadduu allaya dhiiggiina ma rabna naga taga intiina baaqiqahay. Haddaydaan tegi soo maaha ballan waxaa nagu ah ballan labida gaatama inoo ballana dhulbaanta way israacay, kala qoqobnaan dambe iyo ma jirto. Waxa weeye wax dambe oo maanta naga dhul yaalla haba yaraatee ma jirto. War maxaa inoo ballana? Kaasaa inoo ballana insha allahu tacaala haddii la haydmo. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadna raac tilmaamaha soo socda. Garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.